السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كل أنتي وأنا أحسن ميلو البعض جوكتاني يقولي بس كسر الله الله سعطان على كنيوة الدنيا توني فوات كلا سعطان ورر كي قدام بيه وده ماذا عالم كا سوماليا يجود أهان دعوين كوجوا وين الدنيا وحان هل كان يدين كسر وجود بيننا ورئيسي مدحينها جمهورية فدرال كوسيي راديو أما تي في كا شبل ورئيسي كسر أذرة وحبيه وجو مهم سنة ee uu madaxweynuhu kaga hadlay ayaan halkan ku soo qaadi doona wareysi dheer oo telefishinka shabeelle siiyay madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo ayuu badankiisa waxa uu kaga hadlay fashilka wada hadaladii dawlad goboleedyada iyo dawladda federaalka Soomaaliya ku yimid kaasi oo uu in badan oo kamida eedeymo u jeediyay qaar kamida madaxda dawlad goboleedyada sheegayna inay dadaal xoogan bixiyeen dawladda federaalka Soomaaliya iyo dhamaan dhinacyada kale ee qoysaysay madaxweyne farmaajo oo aan looga baranin inuu bixiyo wareysiyada tooska ayaa la weydiyay sababaha ama sababta uu u fashilmay wada hadaladii muddada dheer qaatay ee arrimaha doorashooyinka waxaana uu ku jawaabay waxa ugu weyn ee la isku hayay waxa ay ahaayeen saddex qodob oo kala ahaa arrinta gobolka gado oo iyadu muddooyinka u dambeysay kulamadaasi u curyaamisay gudiyada doorashooyinka oo iyagana la isku maandhaafsanaa ayna madaxda maamul goboleedyada qaar ka midii si uu arkayeen qaar ka mid ah maamul goboleedyada dawladda federaalkuna ay si uu arkayeen iyo arrinta Soomaaliland oo lagu kala qaybsan yahay iyadana oo dawladda federaalkii doonayso in ra'iisul wasaaraha ku xigeenka iyo xubnaha kale ee kamidka ah dawladda federaalka looga dambeeyo wasiirka dastuurka laftiisu kamid yahay halka uu gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahina doonayo in isaga looga dambeeyo maadaama uu yahay oday Soomaaliyeed oday ka soo jeeda gobolada Waqooyi arrimahaana loo baahan yahay inuu ka shaqeeyo hase yeeshee madaxweynayaasha Jubaland iyo Puntland ayaa mar walba keenayay saddex qodob oo leh kala duwan oo noqonayo buuxa shuruudo adag kuwaasi oo soo noqnoqday marar kala duwan iimaan haye labada madaxweyne ee Dani iyo Ahmed Madobe waxa ay fulinayaan dana sheesheeye waxa dhacday in ay u duulan Abu Dhabi muddo laba bil ana aan raadinaynay maxaa yeelay taleefannadooda ayay dansadeen markii aan codsaday in aan garaweeshir ku qabano Dani ayaa diiday bay dhabo Muqdisho ugu dambeyna dhuusa mareeb laakiin nasiib darro markii aan damacsanayn in shirka Muqdisho xal lagu gaaro isla markaana aan saxiixno fulinta heshiiska 17-ka September waxa ay hadana keenan shuruudo dheeraada oo ay ka mid yihiin in beesha caalamka shirka garwadeenka noqoto in taliyaasha ciidamada iyo baarlamaanka la kala diro iyo in madaxdii hore ay shirka ka soo qayb galaan taasna iyaga awood uma lahayn inkasta oo aan ogolaa in madaxweynayaashii hore ay shirka ka soo qayb galaan ayuu yiri madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo madaxweynaha jamhuuriyadda maxamed abdullahi farmaajo ayaa sheegay in go'aanka golaha shacabka uu gaaray 12kii abril in uu yahay mid ay u madax banaan yihiin isaguna uu u arko mid ka turjumaya rabitaanka dadka shacabka ee jamhuuriyadda ku nool oo uu sheegay in heshiiskii 17-ka September markii horeba uu qasab ku ahaa shacabkuna aysan arrintaas iyada doonaynin ee doorasho qof iyo cod la doonayay laakiin halka ay hawshu ka quruntay ama sartu ka quruntay hawshana laga maran habaabiyay ay halkaasi ay kadib markii la laalay arrimihii doorashada ama doorashada qof iyo codka ahayd mar uu ka hadlayay dawladaha soo faragelinaya siyaasadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in Kenya ay dhib badan ku haysay dalkan Soomaaliya dhaqaalaha Soomaaliyana ay leedahay ay iska cunaysay waa Kenya sida uu hadalka u dhigay isagoo sheegay intaasi aan la aqbali karin lana qaadan karin waxa uu carabka ku dhuftay in Soomaaliya iyo Ethiopia ay isfahmeen maadaama dalkaasi uu ka dhacay isbeddel weyn oo hadalada sheegaya meelahan la wareejinayo Ethiopia goormaanu walaal noqonay goorman saaxiibo noqonay aynan ahayn wax micno badan keenaya sababtoo waxa uu sheegay in Ethiopia nidaamkii hore uga jiray ee dhibku dadka dhaxmaray iyo hanaankii oo dhan isbeddelay dawlad rayida oo dadkeeda shacabka u dabacsana ay ka dhalatay sidaasi la midana Soomaaliya iyo iyagu ay is afgardeen khilaaf dadka u dhaxmara dagaalo way soo dhaxmaraan waana laga heshiiyaa madaxweyne farmaajo ayaa waxa uu sheegay in aadda mucaaradka ee ah in ay ku tilmaamaan kaliyitalis in aysan
صح أهين وحاونا شاقي إن أي سنجرين سياسي أمسحة في أحرن دولة ديسة إسلامارك أنا أنا العبرين شعبك إيو سياسيين تا سيدا درتهد وحاو شاقي إن أي مقعك له الراديان مقع بحن تايو شاقين آدوغا خلدون تاي سيدا درتهدنا مقعك له نيساق اللو الراديو وحاو قدام بين شاقي إن مدد اللبادة السنة دورشادة قف إيو عاد اللغو قبان كارو dalkan looga xoreyn karo al shabaab laakiin gudiga madaxa banaani doorashooyinka laga rabo in ay keenaan khariirada doorashooyinka taasi oo uu sheegay in ay noqon doonto waxa kaliya ee wax lagu saleey madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya wareysigiisu aad u dheeraa ayaa waxa uu ka hadlay in ay jiraan mar walba dadana gaar leh soo fargelinaya dadka shacabka iyo jamhuuriyadda federaalka waxa uu sheegay in arrimahaas iyaga aan la aqbali doon waxa ugu yaray dhamaan siyaasiinta in doorashadu way dhici waqtigeedii ayayna ku dhacaysa inkasta oo ku eedeeyay hadda in ay ka soo horjeedsadeen qaar kamida waxa uu sheegay isaga iyo dawladdiisu inay dadaal xoogan bixiyeen kadib 2018-kii heshiiskii magaalada Baydhabo lagu gaaray in uu wadanku doorasho qof iyo cod aado qorshahooduna uu saa ahaa waqtiga ay ugu habboonayd oo gudiga doorashadu xitaa ay muddo koobana doorashada ay ku qaban karaan sheegeena iyadoo xitaa waqtiga mudaxireedka xukuumadiisa ay wax badan ka dhiman tahay in ay diideen madaxda maamul goboleedyada qaar kamida siyaasiinta laftooda ay diidanayeen waxaabaha soo dhana ay noqdeen waxa doorashada curyaamiyay laakiin hadda baarlamaanka arintaasi faraha looga qaado maadaama uu yahay hay'adda ugu weyn ee dadka shacabka iyo ummada Soomaaliyeed ku wada mideysan yihiin kana turjumaya aragtida dadka shacabka eedahaasi uu jeediyay waxa ka jawaabay oo ka soo horjeedsaday madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubaland oo warsi xaafadeed ama warar kala duwan warsi xaafadeed ma aha halmaan hadal kuma jiray warar kala duwan ka soo saaray oo iyaguna sheegay in uusan waxba ka jirin hadallada madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo uu ku sheegay in ay iyagu wax curyaamiyeen bal ah oo isagu wadanka meel kale ku wado waa sida ay hadalku u dhigeen tan iyo kulanti dambe waa baahda dunida 24 idin leh ramadaan kariim